waa wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeye soomaalida iyo caalamka waa malinimo jimcaha taariihduna ay ku beegan tahay sideed iyo tobanka bisha koyo tobnaad labakun labaatan iyo labada qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a soomaalida wadanka kanada oo wajahaya caqabadii ugu adkaydaaid iyo boqolaal dhalinyaro soomaaliyeeda oo laga soo tarxiilaya dalkaasi iyo sababta la xidhiidha golaha ammaanka ee qaramada midoobey oo isbedel weyn ku sameeyey xayiraadii hubkee saarnaa soomaaliya muxuu yahay hakadka ku imaaday kacdoonkii shacab ee ka curtay gudaha dalka soomaaliya iyo dagaaladii xooganaa ee ciidamada xooga dalka soomaaliyed kul jireen xarakada al-shabaab maxkamadda gobolka banaadir o xayiraa safar kusoo rogtay mas-uulin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya xisadda maraykanka iyo iiraan oo cirka iskusii shareeray iyo jabuuti oo noqotay waddankii ugu horeeyey oo afrikaan ah oo tallaabo adag ka qaada waddanka iraan swiden oo raaligelisay dalka turkiga una hogaansatay dalabkii cusla ee dalka turkiga uu horay u hordhigay widen iyo weliba finland qodobadaas kuwa kaloo faahfasan ayaad warkeena kaga bogan doontaa aduu ebmb waxaan si adir xushmadadika codsann hadnasoo gaao muuqaalalegsaar aragtidiina noogu reeba qeybta comentgoo nagu soo bira oo nagamid noqda waana idika maadcel lajoogitaankna barnamijkana sheergareeya oo grubyada iyo weliba facebookyada ku sheergareey si u gaao saaiibo idinko kaleet adsadin aynu ku bilowna wadanka kanada oo lafdhabar weyn u ahaa bulshada soomaaliyeed isla markaana inta badan soomaalidu ay u dhoofi jirtay ayaa shaaciyey in dhallinyaradii ugu badnayd oo soomaaliyeed oo gaarhayo tiradooda boqolaal dhalinyaro ah in laga soo tarxiilaya dalkaasi loona soo celinayo dalka soomaaliya wadanka kanada ayaa shaaciyey in dhallinyaro aad u tiro badan oo markoodii hore iyagu siyaabo kala duwan ku galay dalkaasi in la soo celinayo islamarkaana loo celinayo wadamadooda dhallinyaradaasi oo lagu sheegay inay yihiin soomaali saraakiisha ku hawlan inay baadho ayaa shaaca ka qaaday in tiradooda hadda ay gaadayaan ka badan labo boqol oo dhalinyaro ah kuwaasi oo aoo dalka canada siyaabo kala duwan ku galay isla markaana ay dowlada kanada go'aansatay in lagu celiyo wadankooda humtida soomaalida iyo weliba xubnaha la shaqeeya dowlada kanada iyo sidoo kaleeto jaaliyada noocyadooda kala duwan ee soomaaliyeed kusugan wadanka kanada ayaa ku hawlan sidii howshaasi looga hor istaagi lahaa dowlada kanada loona baajin lahaa in dhalinyaradaasi tirada badan aan lagu celinin wadanka soomaaliya iyadoo wadanka soomaaliyana xaalad cakarani ay ka jirto dagaalo xooganna ay ka socdaan gudiyadani iyo weliba loo yaro u doodahaya dhalinyaradan xuquuqdooda iyo inaan wadanka soomaaliya lagu celiniwanalaga ayaan weli wax wara kasoo saarin waxayna sheegeen in warbaahinta ay la wadaagi doonaan wixii kasoo kordhiya waxyaabaha ay dowlada kala hadlaan ama ay isla qaataan iyaga iyo weliba dowlada canada waana markii ugu horreysay oo tira intaa dhanoo soomaalia ay dowlada canada sheegtay inay soo tarxiilayso ka tarxiilaysa dalkeeda iyadoo horey aanu ogeyn wadanka maraykanka in ka badan dhowr kun oo dhallinyaro soomaaliyeeda inuu soo tarxiilay xiligii madaxweyne trump arintan wadanka kanada ay ku dhawaaqday ayaa niyajab ku noqonaysa dhallinyarada soomaaliyeed eerajon lahayd inay u dhoofaan wadanka kanada oo ama ay ku galaanba si tahriiba ama siyaabo kala duwanba ay ku aadaan wadankaasi si ay noloshooda wax uga bedelaan golaha ammaanka ee qaramada midoobey ayaa isbeddel ku sameeyey xayiraadii hubka ee saarnaa soomaaliya waxayna sheegeen in hal sano lagu daray taasi oo weliba laga codsanayo caalamka iyo weliba wadamada markaasi taageero soomaaliya ee ciidamada usoo tababarhaya inay ka digtoonaadaan in hubka xayiraada ka saaran yahay soomaaliya qaybihiisa kala duwan inaysan soo gelinin gudaha dalka soomaaliya golaha qaramada midoobay oo ka koobnaa shan iyo toban islamarkaana ay codeeyeen kow iyo toban xubnood oo ka mid ahaa xubnihii imaaday ee soo xaadiray shirkaasi ayaa isku raacay in hal sano lagu kordhiyo la fiiriyan xaalada dalka soomaaliya maadaama dagaal xoogan uu ka socdo hubkanna uu u gacangeli karo ururada argagixisada iyo weliba dadka rayidka islamarkaana uu dhibaato xooggan u abuuri karo xubnahan ka tirsan golaha ammaanka ee qaramada midoobey ee u codeeyey in hubka ama xayiraada hubka ee saaran soomaaliya lagu kordhiyo muddo hal sanaa ayaa sheegay in laga fiirsan doono xaalada dalka soomaaliya halkaasi sano kadibna golaha ammaanku ay ka shiri doonaan in laga qaado xayiraada hubka ee saaran soomaaliya iyo weliba in lagusii kordhiyo iyadoo dhinaca kalena ay xuseen hubka noocyadiisa kala duwanee hadda ay ciidamadu wataan waa hubka fudfudud ee hadda ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay kudagal ya iyo weliba kuwa maamul goboleedyadaba in iyagu aysan saameyneynin xayiraada hubka ee la saaray islamarkaana ilihii iyo weliba goobihii ay ka heli jireen ay ka qaadan karaan dhinaca kale waxay digniin u direen wadamo badan oo markaasi loo fasishay in laga wado eritriya iyo weliba wadanka turkiga oo markaasi ciidamo usoo tababaro soomaaliya inaysan ku dhiiranin in hubka waaweyn la siiyo soomaaliya taasi oo ay sheegeen inay caqabad keeni karto ayna sii dheerayn karto colaada sokeeye iyo weliba kuwa agagiaa inay kusii dabadheeradaan gudaha dalka soomaliya dhinaca kale kacdoonkii shacab ee ka jiray gudaha dalka soomaaliya iyo weliba dadaaladii ay wadeen ciidamada xooga dalka soomaaliyeed guulihii waaweynaa ay soo bandhigahayeen ayaa hakad yarogalay taasi oo lagu micnaynayo inay jiraan shabakad isku xidan oo iskugu jirta mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowlada federaalk ciidamada atemis iyo waliba ciidamada africom ina iyagu ka dambeeyaan islamarkaana ay xagal daacinayaan dadaaladii iyo guulihii waaweyna e ciidamada xooga dalka soomaaliyeed ay ka gaadeendagala shalay unbay ahayd markii ay soo baxday sargaal la qabtay oo ka tirsana alishabaab inuu kashifay siro la yaableh uuna sheegay in ciidamada atmis ay siiyaan hub iyo weliba dhaqaalaba ururada argagixiisadashabaab iyo weliba dacish ciidamadaatmis oo in ka badan dhowr iyo toban sana kusugan gudaha dalka soomaaliya ayaan wax howlgala halkaasi ka samaynin iyagoo xeryahooda oo keliya difacda una jooga gudaha dalka soomaaliya nabad ilaalin iyo weliba inay la dagaalamaan ururada argagixisadaabaab iyo weliba daacish waxaa dhinaca kale soo baxaya in iyaguaa

qaraxyada iyo weliba goobaha mas-uuliyiinta lagu weerarhayo ayna usoo babasaasayaan ururka argagaxisadaa dhinaca kale sargaalkaasi la qabtay ayaa shaaca ka qaaday in isagu u markaasi la shaqayn lahaa dhinaca ciidamada atmis islamarkaana uu u xilsaarnaa xidhiidhinta heer caalami ee shbaab iyo weliba kuwa ciidamada atmis iyo dhinaca kaleeto sirdoonka heer caalami ee markaasi iyagu danaynahaya in xiisada soomaaliya la huriyo oo dhinacyada dabka la skugu dhiibo oh maxkamada gobolka banaadirna waxaa xayiraad safar <laughs> ay ku soo rogtay maareeyaha hay-ada duulista dadka rayadka kaasi oo la <laughs> sheegay inay soo eedaysteen gabdho markaasi iyagu sheegay in gaboodfalo iyo weliba en uu u geystay dhibaato xoogan maareeyaha ayaa u yeedhay maxkamadda gobolka banaadir balse arintaasi waa uu diiday inuu hor imaado maxkamada oo u istifaaco oo eedeymaha loo soo jeediyey uu dhegaysto maareeyaha oo markaasi doonahayay inuu ka baxsado garoonka iyo weliba gabia الصومالية. جبيهان با وطنكا سوماليا عيا محكمة دا قبل كبنادر وحاي انه انو بهالكاسي با كرين وحان امر لسي يي بوليس كا اي قايب تا كا اي سيردون كا اي كا اذن عادة كواسيو امر لغو سي يي ان ان جبيهان او سن ماريا هاسي هالكا سي او سن كسفري او سن كبحي كارين مغالدا xiisada maraykanka iyo iraan ayaa cirka iskusii shareeraysa waxaana soo badanaya wadamada markaasi iyagu labada dhinac la kala safan dowlada jabuuti ayaa shalay ka qaaday talaabo adag taasi oo ay ka qaaday maraakiib laga lahaa wadanka iraan oo kusoo xidhay dekedawadanka jabuuti uwaaswadayaya cirkusi hrwaaaasoo baxaa in dowlada jabuuti ay noqotay wadankii kaad o arikaan markaas si toosa talaabo uga qaada iran oola sata marn ayaa si weyn uhadlaysa jabuuti talaabada ay shalay ka qaaday iyadoo weliba ah wadan dhaqaalihiisa uu soo korayo islamarkaana ah wadan aad u yar in talaabo noocaas oo kala ay ku dhiirato islamarkaana ay bayaamiso ama ayba bannaanka keensato taageerada maraykanka ay u fidinayso iyo weliba colaada markaasi ay abuuranaysa ee wadanka iraan ay ka abuuranayso wadanka swidenna waxaa u ogolaaday dalab culus oo horay turkiga uu hordhigay kaasi oo ku aadanaa inta swiden ay iska saarayso xagjiriinta b k k ee argagixisada uu turkigu u yaqaano in aysan ku biiri karin ama xubin kamida nato aysan noqon karin dagaalkii ruushka uu ku qaaday ukrein ayaa waxay damacday sweden iyo weliba finland in ay ku biiraan nato oo horeyna labadaasi wadan waxa ay ahaayeen waddamo dhexdhexaada oo markaasi aan ka tirsanayn nato iyo weliba xisbigan kale isagana adag eeiskaashiga militaria ee ruushka uu hogaamiyo waxa ayna arintaasi ay imaatay kadib markii ay dareemeen culays siyaasadeed oo ruushku uu ku qaadi karo marar badanna uu dholatus ka sameeyey hawada wadanka swiden iyo weliba finland uuna ugu hanjabay inuu gebiahaanba uu cagta marin doono oo uu dagaal ku qaadi doono wadanka turkiga ayaa dalabkooda hor istaagay waxa uuna sheegay labadaasi wadan inay yihiin wadamo markaasi sal dhigtay argagixisada iyo weliba kooxaha markaasi xagjiriinta ay ku dhumalaystaan oo ay tagaan arintaasi ayaana ka hor istaagtay kadibna waxa ay garwaaqsadeeninxaalad dalabkii cusla ee turkigu u hordhigay inay tahay mid lagama maarmaana in raaligelin laga bixiyo islamarkaana loo hogaansamo shuruucda caalamigaah iyo sida uu doonahaya turkiga dalka swidhen ayaa martigelinahaya xubno markaasi kurdistaan ah oo turkigu uu u yaqaano inay yihiin argagixiso marar badana kalalaaso siyaasadeed ka abuuray gudaha waddanka turkiga waxaana la sheegay in mas-uuliyiintaasi ay ku sugan yihiin waddanka swiden iyo weliba finland turkiga ayaana kaga guuleystay doodii iyo weliba dacwadii uu ka gudbiyey labadaasi wadan ee ahaa in gebi ahaanba aysan kusoo biiri karin ururka nato islamarkaana ay yihiin labadaasi wadan laba wadan oo martigeliya argagixisada baarlamaanka wadanka sweden ayaa meesha ka saaray xubin markaasi ama qodob u ogolaan hayay in xubnaha markaasi wadamada kale kasoo cararo in la siiyo bolitical silent ama ay wadankaasi ay xor u joogi karaan taasi oo baarlamaankana ay meesha ka saareen isla markaana loo aqoonsan yahay in xubin walba oo markaasi waddankaasi oo argagixiso u aqoonsadoiniwhenna ay tixgelinayso xidhiirhka markaasi waddankaasi kala dhexeeya waana arin cadaadis ku keeni karta xisbiyada mucaaradka ee markaasi ka carara wadamada yurubka iyo weliba wadamada kale afrikaanka ee uu carara waddankaasi turkiga ayaana soo dhoweeyey waxaana la sheegay in hadda loo ogolaan karo inay ku soo biraan xubin noqoshada ama ay noqdaanba xubin noqoshada nato qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey daawadyaal intaan midka midka xiga ka gaadhaynan waxaan idinka tegaynaa ammaana allah